waxaa magaalada uu samareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan doorka haweenka iyo warbaahinta dijitaalka ah. Dood cilmiyeedkan waxaa ka soo qayb galay wasiirro ururka haweenka, wariyaal maamulka magaalada uu samareeb, waxaana soo agaasintay shabakadda horumarinta haweenka warbaahinta ee ku jira Galmudug ee Gal Women. Gudoomiyaha ururka Galmudug Women in Media Empowerment Network Ruun Maxamed Ismaan ayaa sheegtay sharaxadeena ururkan iyo waxa uu qabto. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gashiin oo waxqabadkeena koowaad ururkeena. Ururkan marka hore haddaan iskiin baro, waxaa la dhahaa Galmudug Women in Media Empowerment Network. Waa urur oo gabdho ay ku mideysan yihiin, waana midki ugu koowaad oo Galmudug laga sameeyo. Ujeedada u sameynana waxay ahayd markaa aragna baahiyaha ka jira ee weliba gabdhaha ee Galmudug ka jiro, ayaan isku daynay inaan sameyno isku taggan ururka ah ee gabdhaha ku mideysan yihiin. Waxaa qabadyo badan aan jiro qaban doono, oo kan ugu horeeyo ahaa tababarkan ugu horeeya aan siinayno gabdhaha iyo wiilasha saxafiyiinta, awoodda ay ku leeyihiin iyo madoorka ay ku leeyihiin warbaahinta dijitaalka ama saxaafadda muuqaalka ah. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb gashiin. Ururkeenana wuxuu ka shaqeeyaa xaquuqaadka inay helaan gabdhaha saxafiyiinta Galmudug, waxayna gabar kasta xaq u leedahay inay hesho urur u doodo awooddeeda, sidoo kale inay hesho aqoonta ka dhiman ee deegaanada kale u raadsanaheed ama Muqdisho ama magaalooyin kale inay deegaankeeda ku hesho. Sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka dhuusa mareeb Dahaba Aadan ayaa ayadana hadalka qaadatay waxa ayna soo dhaweysay ururkan. Ururka gabdhaha saxafiyiinta ah run ahaantii waa soo dhaweynaynaa, gacna furan baan ku soo dhaweynaynaa, garabkoodaa nahay habeen iyo maalin insha allah. Waa wax loo baahnaay oo la sugaayo waaye in gabdho inta is abaabulaan ay boor dhegsadaan ay urur ahaan isu taagaan iyagoo doonaya inay maxay ahaytay xasiloonida dalka iyo deegaanka iyo dhammaan ummadda ay ka shaqeeyaan horumarkeeda iyo gabdhaha kor soo qaadistooda xaquuqdooda raadintooda. Cabdicasiis Faarax Xogeeyi hore ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug hana xubin ka tirsan golaha deegaanka ayaa isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay shirkan dood cilmiyeedka ah, wuxuuna sheegay in gabdhaha saxaafadda door muhiima ay ku leeyihiin bulshada. Ururkan marka waxaan leeyahay ilaa iyo heer madaxweyne, ilaa iyo heer wasiiro, ilaa iyo heer degmo in lasoo dhaweeyo weye gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu waa walaalaheen, waa kuwiina dhalay, waa kuwa u dhaxno. Waxaana rabnaa inay shaqada iyo doorka ay ku leeyihiin ay qaataan. Mar walbana waxay ku fiican yihiin, meelo badan way ku fiican yihiin. Hadda saxaafaddu waxay noqotay seef laba aflaah. Weli ma arag gabar saxaafadeed oo saxaafad ka shaqeysa oo ama dowlad wax ka sheegaysa ama qof wax ka sheegaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Galmudug door fiican maanta ka qaadato ilaa heer madaxweyne si ay gabdhuhu u noqdaan wariyaal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug iyo wasiir dowladaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyn ka hadlay dood cilmiyeedkan, waxayna soo dhaweeyeen ururkan. Intii gabdhaha waxaan leenahay waqti dheeraad ku soo bixideen, juhdi dheeraad soo geliseen, aad iyo aad aan kugu hambalyeynaynaa. Dowladda Galmudugna anigoo magaceeda ku hadlayana wayda aqoonsatay gabdhaha ururka saxafiyiinta dowladda Galmudug. Hambalyaan idin leenahay, guul iyo kheyraan idin rajeynaynaa. Garabkiinana waa taaganahay aniga oo magaca golaha wasiirada ku hadlaya iyo magaca wasaaradda warfaafinta iyo dhammaanba waxaan idin leenahay soo dhawaada. Runtii dalku wuxuu gelayaa marxaladu hadda geli doona doorashooyin ah. Waxaan rabaa saxafiyiintu in maaragtay arrimaha doorashooyinka ay brosijirka u degan oo saxaafadda loogu soo saari doono shuruucda doorashooyinka inay u hoggaansamaan. Ururka Gal Women ee la aasaasay gabdhaha dhalinyarada ah ee curdunka degmada Galmudug, gobol Galmudug iyo dhuusamareebba ka aasaasay caaw ururkan oo ku hambalyeynaynaa, waana kusoo dhaweyneynaa. Marka xiga waxa waaye gabdho keligood intay is aasaasay urur samaystay aaday muhiim u tahay. Hooyada waxaa la yidhaahdaa waa xubinta ugu muhiimsan bini'aadamka. Gabdhuhuna wada hooyo waay dhammaantood, qof walba waa la dhasheen, way dhaleen, annaga la-aantood gabdho ma hagaagneen. Waxbarashadeenna, hadalkeenna, akhlaaqdeenna dhammaan waxaana waxa waa nagu tarbiyeyay hooyada waay. Hooyadana waa adinkoo kale dhammaantiin intaa gabdhahani la mid yihiin. Sidaan hooyadana u cizeenna oo kaleeta noola cizey yihiin gabdhuhuna. Markii laga tago waa in ku hambalyeynaa mar labaad iyo mar saddexaad ururka caawa asaasteen, waana in ka maaragtay dhiirigelinaynaa
إن ميديا عاد كسر بيرتين أوركا عصبة كسر سارتين عاو. عبد الناصر عبد القادر صالح شبل تي في مقديشو. أشهدت قارئاً أي عمرجيجي إلى قيب صدي الذي يسنو ويقصون النقطة الله إليها أن مكانك وعد هدي أربط تبدوي بفي عنتاي قارئ أي هلك أي دبع الذي يسنو فهم بوي فيري أولي ذقارئ إيه شلون كشوبي أولي ما بكتيرته أولي إنك هذا صعدة هذا أنا مكانك نهي هذا نقول رحمي أو إمارات أويل مين استعمل شدمية إمارات أويل أولي أنا هين قارئ أكاكوسمي